بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رمضان الكريم اصحاب تقالقه اي كحرين اليوتيوب شانل كيجا اي فيسبوك بيج كيجا سمراجه دمانتين كل جنيد كان اصحاب تقالقه ولكن عبد الله سلام محمد وهو ذي سمرنا سلام دينا سلام خالص تقالقه وتي سلام ورتين مسعود محبي كبحد دمانتين كل جنيد كان اصحابي وحن كوزو دوينا شانل كيجا سمراجه اصحاب شانل فيديوز كي مقالده بكوزو بي دمانت وحن كعصنا او اد مهم يكون انا شانل كي سبسكرايب كلا سلو كان بالك فرت ساعات وساعات فيديوز كدنب اي ان صادق دون ان شاء الله وهدي له مو فيسبوك يوتيوب انت ان شاء الله وهدي له مو سيداتي سلام اصحابي وحن كعصنا فيديوز كي شير كريسان او تن احمد كما تنبسا او عطسي وحن كاو سنه فيديو قف البو فيديو انا كانوا سي شير كري جروبس شير كري ما سمرتي دائما فول تايم يوتيوبر ان نقضوا انفورميشنات ان سو اروريه لان دليرد واس عاوز ساعه ان سو عاويه ومحنا محلها وقت بدنا نهرو او علشان والبحنا ذي الحديدة وحبرشة ذي فريقة في سوينك فضوض معنا محلية يسئي وحوى البقى كيف أي ذكرت أن نسوى الرسوة مرة بتاعها فيديوز حالة شارك ريو إن شاء الله هديلة إنه مركعش شقادك اليوم أدين كان هديش قينا مغطي شاغة هديلة أتحبتي ذي قالي أنت صدام تعودتك إن شاء الله هديلة معاه وحانا سنة سؤال أدو فرق بضان وأنك جواب إنه قادوا حلقة سوى دي فيسبوك قادوا حلقة سوى دي لو فيديو نسادوا سنتين حلقة وحان صورينا فيديو أنا قادة لأن بيس تو سيكستي مركة هبين كي خوري كي أن صورينا سواليسي كما أنا جواب أصحابتي سؤالات سوى دي سنة ماهن إنان على شان النور كرينو أما أنكتر نوع ما أن دوسين ماها حق مع بعضك إن معنا محلها هاي سؤال ودينا كجواب نو كونفيشن كودا اما معنا محلها هي الان حلينا بروبلم كودا ان انت حلك انا دي انت قف بلادنا قف كلي بلادي جسو حلينك ان شاء الله هدي لازم حنسكت دي دورنا سؤالات كجواب ندي لازم سيده كلي هدي الله يدمو مرينا قطبه سيده او دقسيها بدنيان سؤالها حرق انا جواب دونا سؤال عن المامي ما جرت دونته ان شاء الله هدي لازم انت يعني علشان ان اجنور جري انا سؤال انا اجنور جرينا على تحقيق الريح ان ما كجواب ايو ما جرت حدا واحد فهم وايو أما معناه محلها وحي بلادني ما أوجد أن معناه محلها هاي سؤال شأن أركوا ومشي إذا متصل إسكو ما هسته يقول سؤال إن شاء الله ودي لاد ماما فيسبوك يقول سوي دي فيسبوك يقول سوف على غريب بيج إن شاء الله ودي لاد مفصل يعني كورا في دونا ساكر كعين إن شاء الله ودي لاد مأدي إنه ما سنتين أصحابتي قال هو فيديو جهري وأنا وهذا اللي السؤال هاي جوابه وين السؤال هي حلنا next time إن شاء الله ودي لاد ما فيديو وأنا وهذا اللي نديس تسيستي السؤال هاي يقول سوي دي سنتين واحد لدونا إن شاء الله ودي لاد صدق الحين صوبه وربحنتي وحبرشة بيلاروس إن شاء الله هدي لها مسحابنا يسوي دينا سوى دوا دوتان إن شاء الله هدي لها حتى وحنا سودي دوتان في سايدي صار مايو إن البروسيس كده دين قال إن شاء الله هدي لها وهديات في جس كبح حلي سادي ونكفت مايا وحبي دين مشاك تشاك كده دوتان إن شاء الله قف قصة ديارة وعلشان حبرشة كبح حلي كره أنا وأنا عاونا يا وح عن كفا إيدا ينا وح كتشاك كده يا مجد هذيك بقى وتعاونا سافي دوس كي شاك كده لسه مركا وين سعاونا إن شاء الله هدي لها أوكي ما صالح يرلي رادو أوه يسوي دي هبين كهذا صدي عن سؤالها يجوابك هذيني سؤال شيء وهو رئيسي ونصيبه يا شيء وعليه ساحب وحنكو يدينا يا حدو يصبحوا دي في اللور اللي قوا عن هيسا لعك قفنا مركا عن تبو يو اس اي عن كنا لاظو مركا مكو قصبارين عن قفر يا قفنا دي شوات قصب داد العك هيسا او دل معنام حالا هيسانين العك دا كون كشبتو ادرادو العك تانا هيسا عنو تانا كنا لانا تانا معنام حالا اسكسي بحنا بلا هورا دي هذا بيكرين وايو marka iyo sekte tiktok maana marka aad ka tagto meel walba oo aad ka soo tageyso safaarad ay ku taalaa aad ka soo tageyso oo aad timaado mareekanka aad timaado ugu yaraan waxa laga yaabaa inuu kuu qaadato 1 month oo warbixinadii iyo documents-ki iyo wixii kuu soo dhamaanaya meesha marka ku noqonaya asxaabi igara la qaado hadda afure halkaan aan taaganahay asxaabti qaliga marka meesha ku noqonaya war hore aan idin sheegay ajir hadii aad di aad di fi learn ku guuleysato fiiga green card ka waxaad isaga soo bixisaa wadanka aad ka soo tageyso hadii aadan fiiga iska soo bixin ugu yaraan 6 bilood ay ku qaadanaysaa green card kaada shit laakiin hadii aad fiiga iska soo bixiso waxa ka maqnaanaysaa inaan maleeynaa 90 days less than 90 days waxa yaraa ka maqnaanaysaa insha Allah wadii laan marka oo aad 6 bilood aad laakiin less than that ay ka maqnaanaysaa insha Allah wadii laan marka xaqiiq soo bixi hadii kala meeshaan 6 1 year ay ku qaadan kartaa dadka qaar waxay ku qaadataa hal sare iyo 5 bilood ku qaadataa okay marka walaalkaas su'aashii saxda ayaan uga bixinaa wa ma santay saaxib su'aashii lacagta green card ka muuqaalka soo saaray okay qof ayaa xulay green card ka lacagihiisa iyo macnaheedu waxa la yahay waxaan idin soo baaraya soo ma ee iga raali noqday asxaabi waxa ka soo hormaray DST 60 green bar baro tabana ma hala fiigi ee xaliye form ka soo maray waxa hawl kan waa iska jira soo ma qofku noloshiisa caadiga ahayna ee wuu ceebsanaya marka waxa waxba iga soo dhex galay inshaallah hadii la lacagta ma baari doona video ka sameeyo yiri mudane yare channel yakasay ugu qorantahay marka mudane yare channel inshaallah hadii la maayo video ayaan ka soo dhameey doonaa igara la walaalkayga amsan araksan gabadhaas liiraado ayadana waxay tiri wixii madiba loo dhigay 5 May ayaan filanayay waaba gabadhaan la soo aanba
raalaha walaashiga kula kaftamayaaye dibaa loo dhigay ilaa juud sigis ayaa loo dhigay. Videos badan ayaan uga hadalnay, nala soco insha allah. Hadii beelka fura beelkan ku furnayn videoskeygi sababta aad u arkaysaas waaye. Okay, rawda waxay tiri waa maasantahay adaa mudan walaasheeda walaal qaaliya. Nimca maxamed mare ayuu waxay soo weydiisay haddii aanun basaboor la-aan noo apply garaystay haddii mana maxaa la ii soo baxay war maxaan sameynaya. Marka waxaan ku yiri anigu qof sababu kugu soo bax male dad badan qof noocaas ma arkin miyaa tiri walaal ma aan arkin weli qof uu usoo baxay dflory basaboor la-aan. Basaboorkan waxay bilaabeen ba sanadkan ayay bilaabeen marka dadoo hore ugusoo baxna ma jirto. Moogi haddii aad wado kale marin karto oga lumay haddaad arrimaas u gelinayso waad u gelin kartaa basaboorka waaga lumay nambarkaanu lahay babababa waad ka geli kartaa taratid. Okay, jawaabta hore waxaan arkay yuri ninkan jawaab hore wediy ayaan ka jawaabay intervyugasha baase maraykanka jooga maxaa noqon karaa xaalku. Okay, qof haduusan ku joogin macnaha maxaa lahaayey aadana lacag haysan oo lacag ugu filan usaysa wuxuu yihi haddii la select garayo interviewgana aad hesho maraykankana qof kuu joogin ayaan u fahmay maxuu noqon karaa xaalku inaad lacag qaadata adi waynaad akoon lacag ku shubtaa laakiin anigu ismaliya qof soomaaliyeed ayaa weynaya qof kaloo caawiyo oo maraykanka jooga saaxiib yihiin wax un idinka dhexeeyaan ama qof kale kugu xiriyay waad iskeelaysa insha allah hadii laamiy raadinyo. Okay, marka xaalku kaliya wuxuu noqon karaa inaad qof hesho ama macnaha maxaa lahaayey inaad qof hesho ama lacag aad haysato wax kalani maogi. Okay, asalaamu calaykum ramadaan alkariim. Warbixinta ku saabsan dv loriga waxaan joogaa ethoobiya waxaan haystaa. Okay, qofkaan ito basaboor ethoobiyaan ay haystaa jaamacad ayuu dhigtaa. Marki hore wuxuu ku geli markuu gashanayo wuxuu ku gashtay inuu macnaha maxaa laha haysto some university course option noocaas ayaa jira ayaan malaynaya. Jaamacad ayaa tegaysaa waxaa leedahay transcriptisiya sida qofka bedelanayo kale so transcript lama soo siiyo transcriptigaas ayaa soo qaadanaysaa ayadoo weliba requirement ahay laakiin waxay kor usii qaadaysaa bonus bay kuta waxay sare kusii qaadaysaa fursadaad ayay sare usii qaadaysaa. Jaamacad ayaad wax kusoo qaadanaysaa transcript ayaad kusoo qaadanaysaa ama cadaynna jaamacadda dhiganaysa sida course qaadata ayaad kusoo qaadanaysaa. Okay, qofkan ayaa wuxuu soo weydiiyey sidoo kale warqad caafimaadka waajib miya inaa haysto sidee lagu heli karaa warqadaas warqada caafimaadka. Oh, waxay u jeedaan malaynaya qofkan hortiya waa daljooga liirada wiilka kabar mid waa noqon karaa daljoog channel walaakiin waraaqda caafimaadka ka hadlaysaa anigu hadda waxaan u fahmay inaad leedahay calashaan caafimaadka ma inaan maraa yaa waa caafimaadka inaan marto weliba mid ayay calashaan ay dhaheen laakiin inaad wadankaaga kasoo qaadato ama meel kale kasoo qaadato ma aha no ayaga ayaa kusiinaya websiteka ayay kusiinayaan markay interview kusiiyan waxay kuleyan waa inaad soo martaa caafimaad oo aad hebel meel hebel aa meel hebel kasoo martaa. Badanka waxay dadka u qabtaan international maxay dhaarabta international immigration international organization IOM inay dhahaan amarayna IOM international immigration international organization for immigration inay tahaan malaynaya taas ayay dadku u diraan waxay dhahaan kasoo mar manaa maxaa laha caafimaadka ayagaa ku marsiinaya wax kasta markaasay caafimaadka ku marsiinayaan fee ayay ku jaajgareyaan lacag ay kaa qaadayaan insha allah diraan mayadana waan fiiri doonaa video ayay soo gelay maadaama ay lacag ku lug yeelanayso marka lacag ay kaa qaadayaan caafimaadka ay ku marsiinayaan ayaga ayaa safaarada u diraa safaarada marka interview ku tegayso wayba kaa horeysaaba xogtaada caafimaadku insha allah hadii laamo. Thanks saaxiib ilaa bilowgii waxaan ku xidhnaa channelkaaga mahadsan brotherkeyga xamse yuusuf gacan ayaan ku taagay brotherkeyga aad iyo aad umaadsantahay waan kaaga mahadcelinayaa beelka furo insha allah hadii ilaahimo videoskeena shii share garay waana ku mahadcelinaya brother qof ugu weyn ayaa tahay asxaabta dadka aan ilaaliyo oo macnaha maxaa lahaayey heerka sare ayaad kamid qof ayaa meesha wuxuu leeyahay way ku dhaaftay brother qof ayaa intii iga soo diray waan arki waaye marka dhimma laha intaan hadda videoga sameynayso insha allah soo diray igenaraal ahaada qof hadduusan basaboorka lahayn wuxuu xareystay waxba kama jiraan miya yacni bilaa basaboor la-aan ma arki kartid in lagu doortay in kale no basaboorka haddii aad calashaan inaad lagu doortay in kale waad arki kartaa dad basaboor la-aan apply garaysay independence anay saad ugu apply garay karto ayaananba ogeyn sababtoo ah basaboor ayuu ku weydiinaya soo ma markaad apply garaysay marka maadaama basaboorka uu ku weydiinayay warbixinta xageed marsay adigu laakiin waad ogaan kartaa haddaad confirmation numberka haysatid haddaad macnaha maxaa lahaayey wax walba aad haysatid insha allah haddii ilaah idmo waad heli kartaa haddii aad idmo waadna helaysaa insha allah haddii ilaah idmo laakiin haddaad confirmation numberkaagii last namekaagii dhalashadaadi waxaan haddaad haysato waad tijaabi kartaa waadna helaysaa laakiin aloti waxay xoogay kugu cuslaanaysaa basaboorkii markii lagu yihahdo aaway haddii lagu yihahdo markii interview aad u tegi lahayd markaad wax samayn lahayd laakiin haddii aadba kuu suurto gashay inaad aad dirsato markii hore codsiga waad arki kartaa. Okay, sheekh mustafa dstsg maxaa nooga haysataa o kaas waa ka jawaabay brotherkay sheekh mustafa waa su-aashaad waa ka jawaabay oo dstsgisti video ayaan ka sameeyey. Okay, marka qof ayaa wuxuu iga soo weydiiyey whatsappka su-aal marka qofkaasay tuma siinaa horta saaxiib aad iyo aad u nasiib badantaa horta qofkan wuxuu yidhi asalaamu calaykum magacaygu waa yaasir jooga soomaaliya waxaan ku xirnaa youtubekaaga dhowaan waxaan kusoo dhowaan ayaan kusoo biiray waxaan daawaday lotariga canada midaad sharaxayso ayaan aan daawaday ayuu leeyahay wuxuuna iisoo diray shortcutka ayuu iisoo diray kadib
lambarkaaga halkaan ayaan kaalay okay lambarkaaga hadina su'aali weydiisay aan maleenay wad maasanta barnaamijay waa yaasir waxaan ku xirnaa youtube kaaga dhawaan ayaan ku soo biiray waxaan daawaday youtube aad sharaxayso lottery kaaga okay wad maasanta brother kaaga maadaama aad su'aali soo weydiin aanina su'aali soo weydiisay aan maleenay waxaan ugu qararay oo inaad ninka fursad siiyaan salaaha een laakiin aad iyo aad maasanta ina channelkayga ku soo biirtay ina joog saaxiibkayga aad iyo aad maasanta yaasir oo iyo dhamaantiin runtii aad iyo aad maasantiin boqol qof average ka dadka oo videos kaaga view gareeya ama comments ka soo bixiyo waa 200 qof 200 contact malfaana bogti waxaan idinka codsanayaa labadiina boqol ee soo fiyu karays videoskaas inaad calashaan sii sheer karaysaan inshaa allah diilaan haddaad u aragtaan videoskaygu inay kuwa dhexalgala dhalinyarada dhexalgal waa adigana dhexalgal kuwa inshaa allah diilaan haddii kale dee waad u aragto inaysan waxba ahayn kugu qasbi maayo laakiin haddii aad u aragto videos dhexalgala waad ii sii sheer karay kartaa inshaa allah ka jawaab video hore ku weydiiyey waxaan anadii filorida aniga iyo xaaskayga labadeeda ciyaal waxaan joognaa south africa waxaan ku harsanaa rasaborki aan halka maxaystaan waxay haatan dhalashada south africa okay qof ayaa soo weydiiyey south african joogaa yuu yiri waxaan rabaa aniga iyo xaaskayga aniga waxaan hayo aniga xaaskayga iyo caruurteeda anaga waxaan haysanaa rasaborkiyana caruurtuna waa south african oo dhalashada south africa ayay haystaan dabcan baasaboorka ayay haystaan soomaa baasaboorkooda ayada iyagana u gelinaysaa adin kale kiina tigina ayaad gashanaysaan waa tig way brada wax dhibaho ka jira meeshaas maale kiina gashta adin kale macnaha maxaa lahayay kiina gashta ayagana kooda u geli marka baasaboor haddii aad tiraa baasaboor south africa ay ku dhasheen baasaboorkooda warbixintooda kenya ayaa lagu leeyahay anagu kenyati aan ahay ayaa tiri kenyatigaagii kenyatinimadaadi warbixintaada ayaad dhiibanaysaa asxaabtayda qaaliga aho waxaan u malaynayaa videogan warbixintii aad ku soo dirteen ama su-aali adiga soo weydiisan inaan ka wada jawaabay laakiin haddii ay jiraan qof aan su-aashiisa miskareeyey blis an blis waa idinkaraal gelinaya waa bilaadinimadeeda waa manaa maxaa lahayay aniga oo aragtiyada gaaban tahay oo bilaadin daciifa iska marka waa idinkaraal gelinaya asxaabay aad iyo aad iyo aad maasantiin dhammaantiin video kale su-aala aad iga soo weydiiseen oo runtii aada u fara badan ayaa jira oo aada u fara badan marka kan ayaan iska soo hormariyay ka kalena insha allahu haddii ilaahidmo waan keeni doonaa su-aalihiisa insha allahu haddii ilaahidmo biri ama habeen dambe marka waan idinka raali gelinayaa dib u dhacaas dadka kale oo su-aalaha iga soo weydiiyey foomka videoga aan u hadlay foomka ds260 iyo dadka facebook iga soo weydiiyey iyo dadka labadaas ayaan entertain garaynayaa biri soomaa haddii aad rabto inaad waxaad private weydiisato aan private kaga jawaabo please and please iga soo weydii facebook pagekayga waxaana kugu dhaafi doonaa inshaa allah comment sectionka ama descriptionka labadaba kugu dhaafi doonaa khayr badan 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 ayaan idin rajeynaya asxaabay dhammaantiin dhammaantiin ilaahay subxana wa tacala hanaga aqbalo cibaadada dhammaantiin ilaahay subxana wa tacala hanaga aqbalo soonka teen sidaan u dhannahay haddaanaha muslimiin oo dhan ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in cudurka naga dulqaado saameynta uu nagu reebay cudurkaasi maxaa maxaa laha markuu yimidna ilahay subxana wa tacala noo fududeeyo dadkaas waxaa laleeyahay cudurka daaweynta dawada laga daweynayo ayaaba saameyn weyn reeba doonta cudurka dadka saameyn ayuu ku reeba doonaa dad yuu feeraha saameyn u reeba doonaa dad uu neerfa u reeba doonaa dad insha allahu subxana wa tacala ilahi uu noo fududeynaya ilahi subxana wa tacala noo fududeeya khayr badan badan ayaan kaga jiga asxaabay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.